بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. امك واحد بربركيغا جوغا سعيد احمد بكر او لا يقانو سعيد برشسافي او كميدا غناستدا غلدا هرغيسا اي قاد كا غناستا كارهانا سو دجيا قاد كلدا ميروغا سعيد كوسو دوو برشا تي في وزاره الماليه دو waxay go'aanka ka soo saartay ashuurta wax kaga bedeshay qaadka miroga waxba laga dhimay qaadka jibskaana waa la kordhiyay sidoo arag walaal waxaan arkay waa arin ayadu iyo shaqaaleedu qabsatay laakiin mid anaga noo taala ambaan wax ka ogeyn bimaa yahay inta midan ka shaqeynayna ma aheyn ee kulli waa boolasi amba siyaasadda dawladda oo taala taan kuma jawaab karo iyagaad weydiin doonta marka ma qaadatay laakiin ma aqbashay aan aqbal de kulli anaga hadii wax laga dhimay marka wax la kordhiyo ku dhibaysa marka wax laga dhimana de kulli adiga dan ku tahay marka waa qasab oo loo aqbalayna wax loo aqbalayna dhaxbaana laga dhimay ba laakiin mid anaga noo taala ma aheyn iyaga u taaliday waan gartay inta badan wasaaradda maaliyaddu marka qaadlayaasha wax ku kordhinayso ama ay wax ka bedel ku sameeyso tacriifadooda waa laga la tashan jiray arinta wax la idinka weydiiyay mise go'aanku ma la ayba aragtay aniga waxa la tahay jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda maaliyadda iyo ganacsiga iyo wasaaradaha kale ee arrimaha gudaha haddii nabadgelyada wax ka qabanayso wax ka bedelayso dad kale ma tashato wasaaradda maaliyaddu haddii wax ka bedelayso cashuuraha way sameyn kartaa tashi laakiin ummadu way badantood inaan loo wada yeerin waa laga yaabaa marar badan oo ka qayb galnay tani mako kalena de anagu miiro baan keenay miirogana waxbaaba laga dhimay marka kaalay waxbaan ka dhimayaa namay oran qolada kalena waxbaan idinku kordhinay kulli looguma yeerin ee waxaba laygu lahaa qoloyinka kale markay tageen iyagaaba u tagay in qaadka Itoobiya ay ka cabinayeen cashuur xagga Itoobiya laga kordhiyo ay jirtay laakiin anagu waxaanu maqalay in cashuurta wax laga dhimay taasina waa shaqada dawladdu ay leedahay wasaaradda maaliyadda aad bay ugu mahadsantahay marka waa soo dhaweynaysaa aad iyo aad baan soo dhaweynayaa arintan fariin ma u tahay qaadkii ka iman jiray dhinaca Itoobiya oo marka cashuurtii xaggan laga dalacay xagga Itoobiya laga dalacay in laga gudbo oo arintaas fariin ma noqon kartaa way noqon kartaa fariin ma noqon kartaa laakiin anigu fariin baaban halkan ugu faa'iideysanayaa naftayda aan u dirayo nafta walaaladii aan u dirayo bulshada reer Soomaaliland aan u dirayo oo ah mid wax laga dhimay iyo mid wax lagu kordhiyo horta waa waxyeelo qaadkan ka hadlayo anuu waan ka ganacsadaa qaadka laakiin ka ganacsiga qaadka waxaan qabaa inaan ahay waxyeelayaasha bulshada kuwa waxyeelaya inaan qayb ka ahay waayo ma oran karo jaad ku wanaagsan dad baa ku doodo waan ka macaashnaa faa'iidaan ka helnaa shaqo noo yahay faa'iidaan ka helaa daaraan ku dhisnay kuwaan ku jirro kuwaan ku reesano qaar baan shaacada ka soo saaray alxamdulillaah rabbil caalamiin laakiin cagsigeeda dhinaca kale markaan istaago bulshada wax yeelaya dhaqaaluhu burburiya xoolaheena miyiga oo kale imka markaa tagto guri kasta aafada jaadku way taalaa oo xeryaheennii kii adhiga haystay kii geel haystay iyo kii dukaanka haystayba dukaanka maxaa kiciya markaa tiraahdo aafo kale kuma dhinaca lagu oranayo hebel u qayili jiray xerada geele dhammaatay maxaa ku dhaco hebel u qayili jiray horta waxaan qabaa un dhibtan kaleenu keenayna keenayana inaanu dhib kale u soo kordhin wax kale faa'iida maana soo kordhin bulshadeeda fariin baan u dirayaa jaadka ma daynayno waa naarkayaa laakiin haddaynaan daynayn aan iska yarayno wax yarayno cunno waynaan daynayn war aynu beerano qaadku dhibaatuu leeyahay dhaqaale burbur buu leeyahay sun buu leeyahay aynu beerano haddayna taasi dhacayn dawladda waxaan ku buurinayaa shirkadaha qaadka waxaan ku buurinayaa in la helo 120 si ay u soo noqdaan inaynu halkan ka samayno sidii kalluunka iyo milixda 100 milyan ee Itoobiya aan uga faa'iidaysanayno nafaqo u baahan milix u baahan waxaynu geynaa ma jirto laakiin annagu jeebkiina waxaan kala baxnaa $10 iyo $100 waanaynu qaadnaa oramaan u geynaa laakiin dalka iyaga xabad kaluuna soo qabatay awood u malayn raganimana u malayn inaanu shaqo abuur samayno si $10 aan Itoobiya $1 ugala soo noqdo taa waxaan leeyahay ganacsatada jaadka iyo ganacsatada kaleba war dadka shaqo abuur aynu samayno dadku iyagoo sabool oo fara maran bay soo joogsan doonaan haddaynu saas un lacagta ku kurno aduu qorshaamka ugu jirtaa inaad shaqo abuur samayso oo meelo kale oo dadka aad wax ku xisay aad iyo aad bay ugu jirtaa aniga ilaahay idimkiisa shaqo abuur ka horeyn samayn doonaa waxa weeye in kalluunkan u dhoofiyo Itoobiya aad sababa ilama iyo siidaamo oo Itoobiya inaan geeyo qaadkaga soo bedel lacag baa iga qaadana inaan lacag ka soo qaado aad baan ugu rajaynayaa imika waxa la sheegay in Itoobiya ay dalacday qiimihii qaadka maxaad kala socotaa iyada way dalacday Itoobiya wayna arkoonaysaa Itoobiya berigi hore wajaale qaad keenaysay wajaaleen kasoo iibsanayna imika laakiin kililka oramadu lacag buu qaataa gaara kililka shanaad lacag buu qaataa gaara
دولة إثيوبيا أرين قال هذا أي قال لها كل استعمارش أي ضد خطرة كنا بواحد رأي هو إلسي إلسي ونوح لغلا بان تو بان والله ما بان بالعقل قاطع أنا وأنت العقل عرض دولار عشان ضد قاضم بنك إثيوبيا أو وقاش أوش بان وقاش بان هل قصر لغش بان لكن مرك هاي إلسي وين بنك سومالي أنت العقل تكش بان لا وضع بان العقل قاطان ما دعوه وأرين دين عكرر waxa noqon sawo jaalan dollar ka qaadaya suuqa hargeysan ka urinaya awash baan baan ku shubaya waada hay marka taas caqabad ku tahay waxa caqabad ku tahay dhaqaalaheena ku tahay jiritaankeena ku tahay dawladnimadeena ku tahay ummadahan bay ku tahay in aynagu aynu bir ku soo iibsano wixii Ethiopia aynu bir wax ku kala iibsano Soomaaliland lacagteedana aynu wax ku kala iibsano waa waajib laakiin lacagta adkeeda dollarka ay dadka qurbajoog dibadda ay wax looga soo dirdiraan dawaanu ka dhameynaa dhamaad bayna ku dhawdi waa la qaadayaa oo lacagti wax lagu soo bedelayaana totally deema jirto waana arin fool xun in laga tashado dawlad ahaan iyo dad ahaan baa iyagu garaabada sidii keen lahayn wajale ma ila ma hama daneyn soo laakiin marka hore ay waxa ahayd arintaas in arin khald abab ahayd waayo taariifada jaadku waa jaad u dhe waa isku taariifad bay inay noqdaan bay ahayd laakiin dawladda Soomaaliland ma daneyn soo in ka keen la keeno labada jaad bay in la keeno way daneynaysa cashuur bay ka soo gelisaa ganacsatooduna way simantay cid gaarana wax laguma dhimin cid gaarana wax deen laguma kulmo kana macnuhu waa in suuq furan waa in suuq furan ay noqoto xagga qolada Ethiopia ka keenaysa waxay u noqonaysaa iyaga laftooda culays ka dul kacayo maadaama uu xaggi keenay cashuur laga fududeeyay Ethiopia way u dabci doontaa kuwii ka ganacsanaya jaadka hareeriga ah ma cashuurtana kordhiyeen awgeed bay markay dadku kala yaraadaan baad aad iyo aad lama keenay karo Ethiopia imka $12 ka qaadaa kiiloga 3 kiilo noqdaa adiga imka caqabad oo kala kulantaa ma jirto qaadkaadka inay ka keenayso sayse qaabkeed u keenta wallahi waxaan kala kulmaa de waxyeelada bulshadeedu ma kala kulmaayo waxyeelo ku yahay qaad kumarka ku guud baro wax kala faafaysan halka ku gali maayo in yaro farin ma halka lagu faa'iideysanayo kala xagga nabadgelyada iyo bulshada reer Soomaaliland ka ganacsataan waxaan arkaa horta habeen walba dad ba hadlaya hadaan lahayn beesh reebel hadaan lahayn uqaasha suldaan hebel garaad hebel anu waxaan oran lahayn war ganacsatadu horta iyada in dal kale faa'iidada 99% ganacsatada iyada leh bulsho badan oo ganacsato wax jira aamusan oo ka aamusan nabadgelyada dalka ganacsiga ka qayb gasho nabadaynta iyo hawlaha dadaalka dal ganacsi ahaan dhaqaale ahaan in la isugu yimaado tala ahaan in la isugu yimaado ka qayb qaataan sidii guriyaha muraayada loo badbaadi lahaayeen sidii ardayda iskuulada loo badbaadi lahaayeen sidii cusbitaalada loo heli lahaa waxaan arkayaa marka qadamarka aad la isugu badbaadi lahaayeen waxaan arkayaa arinta laascaanood kale waa arin taagan arin indhaha laga qarsan kara maaha waxyeeladii 15 sano ee naga maqleed baa lagu soo noqotay aafadii bulshada laga xiray anuu hebel oran maayo ee dhibta ahayd marka aafadan ka hadlayo anba qof ha noqdo anba qofa sidoo doono ha u dhigo aafadii 15 sano ka hor la balo gareeyay way furantay maxay tahay aafadaas marka ana garanaya laakiin bulshada waxa la yahay aafadii 15 sano ka hor la xiray way nagu soo noqotay marka in laga hortago waxaan arintaas oo bulshadu ay ka hortagto dadka abaabulaya qabiil ka dhigaya ee meel walba ka soo qaylayna waxa la leeyahay arinta ka daaya nabad baanaas loo luugalay markan bulshada reer Soomaaliland kala qaadqaado beesha dhaxan u soo noqdo mudaharaadada dhacay Hargeysa ka dhacay inaga abaabulay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ma jirtaa leeyd inagaan leeyd dhulbahanta ma oran halkana waxa laga abaabulay constitution-kii iyo dawladnimadii in la xaqiray waxyeelada iyo mudaharaadka dhulbahanta ay ka horaysay mudaharaad baa Hargeysa ka dhacay ka dhacay way ka horaysataa dad baa ku dhintay yaa wadi dhulbahanta ma wadin jabhad baa la sameeyey way baxday yaa wadi dhulbahanta dee ma wadin waxaan uga jeedaa bulshada Soomaaliland yay u arkin in cid gaari wax wado kuwa Hargeysa jooga kuwa Burca jooga kuwa Gabila jooga intaba waxaan leeyahay nabadgelyada jamhuuriyadda Soomaaliland ummadda ay wada dan tahay jiritaankuna iyo wax wada qabsiga ummaddu dan u yahay wixii hore dhacayna cid gaari ma samayn tan imika socotana waa arrin faraha lagu wada jiro kuwa Hargeysa ka riday baa dee kula jira mudaharaadka kuwii Burca ka riday kula jira kuwii Jabhada Caara kacaysa kula jira oo arrinta dabada ka riixaya oo aanan waxba qarinayn waxaan leeyahay haddii aynu wada ilaashan weyno way naga wada burburaysa aynu wada ilaashano anagu cid gacanta kula jirta ma ogin in hawshaasi ay xukuumadda Soomaaliland gacanta ku hayso oo nabadaynteedii garaadadina shirayaano ayaan ognahay hawshaasi la hadda ay la wado maxaad adu arkaysaa anigu waxaan arkayaa cid gaar hebel kuma odhan laakiin waan garanayaa
أنا هبل كمان يو قبيلنا كمان لكن وانكرنا يا وحنا يا فدي لا حل لقى سعوتي ولي وين سعوتها وين أفقها إسا وين رمان إسا إيش وده شراء هلاقة وده شقيه هلا أوران لنا دول بانتا حنا دول بانتو كلي حما وده أفدا عدي وده مر كهرباء ودي ولي وين وضع أيوة حنا لنا عرفنا فرع على قلبه حنا بتجلينا هلا وده العشرة دل كنا وين وده لنا مكلا ليهن كفرحي إيه الكاكا سحبت هذا يقرابة ذاضا ولسودك أبكى الذهب شيل سيات سفدو العقو قدرته مركة أدلسو دكتو أبليكيشن كذهب شيل إيه العقا ديريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستح تشيري وقو الرأي إيه العقا ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي ذهب شيل هاو الفضي دي هاجة مالية ديت السلام عليكم. السلام عليكم. وحنا نشعل الله يود الشركين أبو سحامد. هو أقلاني إنترنت ضعيف ووقتي هنا في عن إنك قاعد يارو. ضل بإنترنت كفاية بركو أحمد حوار بدن. نسكو حلين لما دلال بدن. قرع عيد ون عيد. سعد نو بحب ناتو. واو. أسبوع كيسو في عيد صحيح. ما تكيش سما. ما شاء الله. صح ما عاد كوش بسيط. واحد كوش بتحيل مفرم. $10 بات كوش بنكرتها. $10 بات كوش بنكرتها. $10 بات كوش بنكرتها. $10 بات كوش بنكرتها.